waxaa soo haray badii. Waa cajiib iyadu, sidaad og tahay ama dadka intiisa badan ogyihiin, xeebta ugu dheer Afrika Soomaaliya iskale. Xeebtaasi dherer keliya ma aha ahmiyaddeedu, waa dhulka biyaha kulul baa la yidhaahaa, meesha malaygu u soo hijroodo waqtiga qabow oo ku dhalo weeye, khaasatan Pacifica iyo dhulka qabow, dhinaca qabow oo Indian Ocean ee markii qabowgu jiro. halkaasuu yimaadaa. Waa shallow waters, waa biyo hooseeya, biyo macnaha qododood aysan fogeyn weeye. Marka biyaha qododood aysan fogeyn, waxaa ku badan oksijiinka oo muxuu ahaa geedaha uu cunayo xayawaanaadka badda ku nool ay ku baxaan, iyo elayska qoraxda iyo degdeg u helaan. Haddii masalan meelaha aada u dhaadheer badda geeda male, grazing male, meel ay kalluunku daaqa male, sababta waxa weye waa mugdi, malahan elays, geeduhu waxay ku baxaan elayskii oksijiinkay ku baxaan, mugta iyo biyaha. Marka waxaa la yidhaahdaa daraasad, waxaan arkay ay samaysay FAO ama ururkan cunnada adduunka oo jamciyadda qurumaha ka dhexaysan, waxaa la yidhaahaa Food and Agriculture Organization. Waxay leeyihiin badda Soomaaliya waxay ku filan tahay khayraadkeeda baddu 800 milyan oo qof. 800 milyan oo qof waa tirada qaaradda Afrika oo dhan ku nool. Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Alxamdu lilaah calaa xilmihi bacda cilmihi وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد الواحد صلى الله عليه وسلم. وحن كسر شكيني او كليب كان قدم بكشكيني ان حتى انبياء غار رادت كود اللي جاي لي كرو ملا غار كود الصومالي كمده مثلا buurta daalo waxaynu ognahay sanadkiiba mar inay iskugu yimaadaan shimbiraha adduunka oo idil. Dhalinyaro, haddii aadan horu u ogeyn ugow sanadkiiba mar maxaa isku wada keenay shimbiraha adduunka oo dhan ee ka kala yimaada Afrika, Aasiya, Yurub, Amerika, meel walba Australia, meel kasta oo noole shimbir jooga ay iskaga yimaadaan. Waaye shimbiraha sanadkiibay mar isku yimaadaan, haddana ma ahan ee mar walba wax jooga ma aha. Shimbirihii adduunka oo idil ayaa sanadkiiba mar iskugu yimaada. Qaarkood 3 maalmood bay joogaan, qaarkood 7 maalmood bay joogaan, qaarkood 2 week ama 2 toddobaad ama 2 usbuuc ayay joogaan iyo in ka badan, laakiin bil wax gaarahay kuma jiro. Way ka kala tagaan misna ilaa sanadka dambe haddana markii la gaaro. Waaye shimbiraha adduunka oo dhan maxaa bal sanadkiiba hal mar oo keliya iskugu keenay halkaas, maxaa yaala? Taariikhii hore dad aada u haya ayaan ka wareystay, waxba natiijo ay siiyeen male. Aan ka ahayn 2 oday oo caanka ahaa Ciiri Gaabo, marka waana wax xogaa loo malayn karo. Hudhudkii Nabiyilaahi Suleymaan calayhi salaam ayaa la sheegaa buurtaas inuu ku aasan yahay oo ku dhex jiro. Waa hudhudkii, waa shimbirkii akhbaarta uga keeni jiray Saba, dhulkii la oran jiray ee ahaa maaragtay dalkaas Yemen ka keeni jiray. Waaye kasoo tag goob weyn meel u dhow waxaa ku yaala geed abaar aaran xilli walba waa un iska doog cagaaran geedkaasi. Hoostiisana inta ku hareereysan dhulka doog baa ku yaala oo caws baa ku yaala oo cagaaran, aan gubnood ahayn xataa xilliga jiilaalka, xilliga dabaylaha, xilli walba waa sidiisa, isma bedelo, looma fiirsano. Waa dhul barakaysan marka la leeyahay. Ayaan ka wadnaa waxyaalaha maaragtay macquul ku ah oo la taaban karo. Waaye
tunnels ama hogag oo ku sii dhex yaala godadka qaarkood oo ay buuraha qaarkood ay ku yaalaan sida buurta gacan libaax oo kale sida buur heybe oo kale gacan libaax waa wada garanaynaa waa waqooyiga soomaaliya ay ku taalaa waqooyiga dhanka waqooyi galbeed waaye buur heybena waxay ku taalaa marka loo socdo buur hakaba loo socdo buur hakaba buurti ahayd ee kuu muuqato ayaa waxay kaa qabanaysaa dhinaca gacanta midigta kaa qabanaysaa iyadoo meel fog ku taala waayahay buur heybe iyo buurtan gacan libaax iyo xitaa daalo waxaa jira hogag ama tunnels waxa loo yaqaano ee lagu dhex soconaya qaarkood meela ku dhammaanaya lama garanayo tunneliskaas aan soo qaadano ahraamta oo iminka laga joojiyey inay dadka booqdaan ahraamka loo yaqaano giza waxaa ku yaala hog baa ku yaala oo ilaa adiga 10 mitr oo kale aad salaan dhagxaan ka samaysan aad ku degaan degaysid markaad degaan degtid ahraamtaasi waxaad arkaysaa hogag meel tunnelis ah oo la dhexgelaya markaad socotid ilaa 15 daqiiq ama minit ama midir jaranjaro kale ayaad arkaysaa ama salaan kale ayaad arkaysaa waad soo fuulaysaa xagga saraad usoo fuulaysaa meel bannaan ayaa usoo baxday bannaankan aad usoo baxday halkii aad ka soo gashay wuxuu u jiraa 90 kilomitr buu u jiraa waa la qariyaa lama sheego waa waxyaabaha lagaa qariya ay ka mid yihiin mucjizaadka oo lagaa qariya ay ka mid yihiin sidaas la mid ah buurahan tunnelska ku yaala kulley meel unbay tagaan dhallinyaro anu kulley waan ka baqay waaye diinsoor sidaasi la mid ah gerbahaari sidaasi la mid ah laba buuroodo waaweyn baa ku yaala dadku waxay u kala bixiyeen deegaanka yaxye iyo mourif yaxye iyo mourif ayay u kala bixiyeen iyadoo markaasi la leeyahay waa laba jinyaal baa degan waa macquul laakiin anugu waa ka baqay maba fuulinba buurakaba sidaasi la mid ah waa boqortooyadii geedi baabow iyo dibka baalow ay deganaan jireen maaragtay saldanadaas maaragtay meesha ku haysan jireen sidaasi la mid ah saldanadahaasi ilaa buur heybe way jireen la soco kilibyada soo socda haddii eebeedno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.